maanta waxaan wax kasto inagu xumaada qol ina qori la qaato xaaraan weye. Waxa u tegay qolada caare ayaa u tegay, qolada igad ayaa u tegay, jeneraal baa loo diray. Waxay waxaa tiraa maxaa u dagaalamaysa, waxay ilaahay waa lana maarjinaa askareeyey, waa lana duleeyey, waa lana xumeeyey, waa la fakeeyey. Waxay Soomaaliland waxay leedahay multi party system, tabashada taban islaam asxaabta ka sheegi kartaa, waxaad ka sheegi kartaan media free lady ood ka hadli kartaa, waxaad ka sheegi kartaan mekhanism traditional ah ayaa kaa samayn kartaa. Laakiin inaad qori qaadaan inaad ka ogolaan maya la yidhi, iska daaya dhir qoftishaahe haddaad guri guri ah u barakaco maxkamada heeg baa laydigeeyaa baa layidhi. Waa dameen uun u baahanay maanta qori qofka qaata muxuu ujeeda soo maaha uun in uu ina kiciyo rashad aan jirin intaasoo wada u banaanay. Walaal marka waxaan leeyahay nabaddeenna aan ilaashano burco waa xareeddii, burco waa xareeddii tacliinta aad barateen, dee codkiida ha la maqlo oo idugiyaan codka caaqilka iyo jaahilku idka cod dheeraane codkiina wanaagsan dadbarawe. Soomaaliya u tegay walaa Soomaaliya, horta Soomaaliya walaa ma jirto wax Soomaaliya, dowlad ka jirta Soomaaliya horta ma jirto. Waxa weeye sidoo loola dagaalamo dhalinyartaas ayaa la ictiraafay, si khayraadka dagaalka ka socda kharashka ku baxaya sidii looga qoran lahaa badda looga qoran lahaa ayaa loo ictiraafo laga seexdo. Maanta waad ogtihiin oo shan dowladood baa jira, shantaa dowladood hortaanu tii kismaayan u tegay, haddaa la ilaa tii kismaayan u tegay, haddaa la ilaa oo ka soo shantaa dowladood mid kastaba magaalay haysataa nimanka xamar jooga, nimanka aan kurayda u bixiyey kuraydaasi mid qura oo saameyn ku leh dhulkaa uu xukumaya ma jiro. Wasiirka arrimaha dibaddu waa reer Galowey, wasiirka qorsheyntu waa reer Dhahar, wasiirka ku-xigeenku ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Hargeysa, kamaaliyaddu waa reer Boorame, haddayaga ka amniga haystaa waa reer Beledweyne. Waxay xukumaan oo keliya Muqdisho oo cashuuraan ilaa 150 milyan bay ka soo qaataan bishii oo cashuura, 150 milyan ayagay ku xukumaan oo ku cadaadiyaan oo ku dilaan, badna mushaar bay u qaataan. Hadda way ka tashanayaan, way tashanayaan, talaasna qayb baanu ka noqonaysha inay iska qaadaan kurayda, gacan baanu ka siinay insha Allahu tacaala. Waxa maana dhowta hadlay oon hambalyeynaya nin la yidhaah Sanbalooshe oo ahaa sirdoonki u haysan jiray waqtigii sheekh Xasan Sheekh, wuxuu yidhi warnimo yahow mar hadday Soomaaliya waa Soomaaliya Italiya reerka soo magaaladiisii haysto daanaga haddana reer Muqdisho waxaa ma xukutaan ma jirto yahay fiilada Muqdisho fiilaha Soomaaliya lahaa waa inuu nin hawiyi fadhiistaabo inta la isku imanayo, waanu taageersanay ra'yigaasna waa inuu ha fadhiistaa dadka magaalada leh waa inay fadhiistaan, maa ina yaroo ka yimid dibadda baafale ka yimi inuu fadhiista maaha, waa inay fadhiistaan gacamla waan idku siinaa insha allahu tacaala. Waxa kale oo hambalyeynaynaa shirka hobiyo ka dhacay, hobiyo ka dhacay, hobiyo waa qoladii beriga USC ee naraqtaqaantubise afweyne imankana waxaa leenahay weli waan waleenay xiriirkii fiicnaa wixii xumanay Soomaali baamiya waataqaantubida diyaar baadiyana bana insha allahu tacaala. Walaalayaal, bish axaddii dhaweyta waxaan ogaanay heshiis doorashooyinkeedii, doorashooyinkeena waa nolosheena weye, waa guusheena weye, waa waxa weeye dhimashada cadowgaa weye. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha oo noo ogolaaday in plan B qorshihii adduunka lagu dhexdhexaadiyey uu noo soo qoro, waanan ogolaan labadii xisb, waan ogolaanay, waan ogolaanay. Waxaan doonnaa inaan doorasho wanaagsan sameynaan doona insha allahu tacaala. Waxaan doonnaa inaan akhyaar fiican oo dumar iyo rag ay soo galaan doona insha allahu tacaala. Waddankeena waxaan ku samayn karnaa taayirku isbedelaya, inaan taayirka qofkii shaqaysan waaya waa in aanu guddoomiyaan ahay shirka dambe, haddaa ma wadi karti, waan ka baxaya, waa dee waa dumuqraadiyad weyn.
madaxweynaheena waan bedelinaa hadduu wadi waayo, laakiin qoli waa inaga xaaran, qabyaalada waa inaga xaaran. Qofka xun ee inta xil loo dhibay xilkiisa ka soo bixi waayo, ha reereenina isaga ku kooba, qaladkiisa ku kooba, ku koobaan leenahay. Reer ceergaa way yimaadeen, shalay tacsuumad baa la sameeyey, odayaashii reer ceergaawo dhan waa la keenay. Nabadda inagala shaqeyna insha allahu tacaala. Qofkii nabadda diida way meel ban uga soo wada jeesanayna insha allahu tacaala. Meel laanno qofkaasi ma xumeynaya qof inagu dhambuyna xumeynaya, inagu dhambuyna xumeynaya. Waa inaynu cod midaysan aan ilaahaa noo waa ku diidnay. Nimanka dibadda jooga cabdiqani waa ina yar, dibadna muu tegin, jaamacad buu abuuray. Kuwii dibadda jooga markay waxba qabsan waayeen ayaa waxay doonayaa inuu halka inaadeerkood fadhiisto oo uu shaqaha halka ka siiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu ducaynaa aqoolada ceelef weyn. Ilaahay waxaan ka baryay ceelef weyn in waa family, waa qoys, waa family fiyuud baa dhexgalay. In ilaahay beerkooda burxad isku mariya, ilaah ka baryay subxaana watacaala. Waxaynu habaarinaa kuwa isku soo diriya dibadda jooga, ilaahay gaaladaheeda ku saliida waa leenaha oo ilaahay soo masaafiriya insha allahu tacaala. filmada ka shaqaynaya gaalada ku salina insha allahu tacaala. Marka walaal waxaan leenahay aynu ku midtidna dowladnimadeenna aan la tartanno, aan la tartan shisheeya wadada hadana Soomaaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadaladeeda. Waxaanu ka samaynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxa odhanaysaa waa wada hadalka waa ogolahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino ee garanti noqonayo noqdo. waxaanu ka joojinay oo madaxa oo soo geliyay wada hadalada wadamada loo yaqaano ee front countries-ka. Jabuuti waxaan idhaahno kumarti gelin mayno, Ethiopia waxaanu kumarti gelinno kama soo qayb gelis, Eritrea kama soo qayb gelis, laana dana gaari leeyihiino iyagu daxdhamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka suginaa dhexdhexaadnimo adduunka wadamada frontkaa laguma daro hadduu khilaaf yimaado. Laakiin waan ogolahay inaan wada sabmaayn lashanno, laakiin kuwa hadda jooga la hadli mayno, kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo maandeed aan haysan oo tuug ah inaynu la hadalo oo isku keen taswiiraan haaraan bay ka tahay. Aan isna kaa tasuuri tasuur aan la sameyn ma tasuuri maysaan.